qodobada ugu door karo naqayb waxaa ka ah u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland oo xalay ka dhacay magaalada muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo maanta galay maalinta afraad, xilli weli xal buuxa aan laga gaarin qodobada qaar. Faahina dheeraad oo laga helaya muwaadiniin soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dishay dalka koonfur afrika. Wabiga shabeelloo fatahaado hor leh xalay ka sameeyey xaafada ka tirsan magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan. Dheeraad oo ka soo baxaya tiro hoobiyaal oo al-shabaab ay ku garaaceen tuulada galgala ee ku taalla buraleyda calmadow ee gobolka bari. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya oo magacaabay afhayeenka wasaaradda amniga soomaaliya. Baraha dibaddana waxaa ugu doorka ciidamada militariga waddanka maali oo xabsiga dhigay madaxweynihii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka difaaca dalkaasi. taariikhduna waa 25-ka bisha shanaad sanadka 2021. Kulanka u dhexeeya guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho iyadoona arrimo dhowr ay uga hadleen. guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdixaash cabdulaahi iyo madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada muqdisho, gaar ahaan hotel ku yaalla airborka. kulankaas oo dhex maray dhinacyadaas ayaana waxaa looga hadlayay muranka ka taagan hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga doorashada kasoo qaybgalaya gobollada waqooyi ee somaliland. arrinta somaliland ayaa ka mid ah qodobada ugu adag ee shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. khilaafka culus ee u dhexeeya labada garab oo ay kala sameynayaan ama ay kala hogaaminayaan cabdixaash cabdulaahi iyo wasaare ku-xigeenka dalka mahdi guuleed ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey iyadoona loo magacaabayo xubnaha guddiga doorashada ku matalaya somaliland. wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaana markaasi kala hogaaminaya labada garab oo ay ku kala qaybsameen siyaasiinta gobollada waqooyi, waxaana la sheegay in ay fashilmeen kulamo ay saacadihii lasoo dhaafay ugu wada hadlayeen khilaafka ka taagan arrintaas. madaxda dowlad goboleedada iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen reblo, iyaga oo markaasi maalmahanba ka shariyay xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ayaa siyaasiinta gobollada waqooyi ka dalbaday inay xal ka soo gaaraan khilaafka u dhexeeya, islamarkaana ay shirka ay ku soo celiyaan go-aanka ay ka midaysan yihiin. hase yeeshee, garabka guddoomiyaha cabdixaashi ayaa waxa ay shaaciyeen qoraal shalay lagu sheegay in la heshiiyey islamarkaana hanaanka loo soo magacaabayo xubnaha guddiga, balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa beeniyey warkaas. intaas kadib, guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu yeeray saxaafadda, hase yeeshee waxaa arrintaas ka hortegay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roobl oo ku qanciyey inuusan saxaafadda la hadlin islamarkaana arrinta taagan la xaliyo, waxaana xalay ay ka dambeysay kulanka ay wada qaateen axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi hadan iyo guddoomiyaha aqalka sare sidii xiisadaas loo qaboojin lahaa islamarkaana ay u noqon lahayd mid miiska lagu wada dhameeyo khilaafka taagan lala soo gabagabeeyo. dhanka kalentana waxaa weli ay markaasi doodo ay ka taagan yihiin arrimaha kale ee ku aadan doorashooyinka qodobada la ysku hayo ee ka mid tahay arrinta gobolka gado, hase yeeshee waxaa isha lagu hayaa kuraasta gobollada waqooyi ee soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka mid yihiin qodobada sida weyn markaas isha lagu hayo oo muranka xoogan uu ka taagan yahay. shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashada ayaa maanta gelaya maalintii afraad, xilli weli xal buuxa aan laga gaarin qodobada qaar. waxaa u dhexeeya shirkan madaxda maamul goboleedyada oo ku sugan magaalada muqdisho, dowladda federaalka iyo gobolka banaadir. waxaa looga hadlayaa hanaanka markaasi dhammaystirka doorashada la filayo sanadkan inay ka qabsoonto magaalada caasimada ee muqdisho, waxaana sidoo kale lagu saxeexayaa heshiiska 17-kii markaasi sebtembar ee horey markaasi loo gaaray, iyo sidoo kale 15-kii ilaa 16-kii Febraayo shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi lagu madalsanaa in shalay oo markaasi shanta ay ahayd in markaasi shirkaas uu soo dhammaado, hase yeeshee waa uu sii socdaa iyadoona qodobada qaar aan laisku fahmi karin ay weli taagan yihiin, kuwaasoo si cad aan loo qeexin. inta badan dadka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho iyo dhammaan siyaasiinta ayaa u dhaghaya waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi markaasi uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xil gaarsiinta maxamed xuseen roble. faahfaahina dheeraad ayaa laga helayaa muwaadin soomaaliyeed oo xaaskiisa ku dishay dalka koonfur afrika. allahu naxariistay, waxaa xalay magaalada johannesburg dalka koonfur afrika lagu dilay muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray cabdikariin saalax. waa cabdikariin mahdi saalax oo ay dishay xaaskii uu qabay oo ahayd waa oo u dhalatay dalka koonfur afrika. muwaadinka soomaaliyeed ayaa la tilmaamay in haweeneyda uu qabay oo koonfur afrikaan ahayd ay ku dishay xaafadda soomaalida ku badan tahay ee loo yaqaano mayfar ee magaalada johannesburg. xaaska uu qabay cabdixakiin mahdi saalax ayaa waxa ay dilkiisa u adeegsatay qori uu lahaa, islamarkaana waxay rasaas uga dhifatay
qaybaha sare ee jirkiisa isagoona goobta ku geeriyooday sida laga soo xogtay muwaadiniin Soomaali ah oo goobta tagay haweeneyda falka geysatay ayaa la tilmaamay in ay wacday booliska Koonfur Afrika ayna u sheegtay wixii ka dhacay goobta iyadoona intaa kadib booliska ay gacanta ku dhigeen haweeneyda oo la tilmaamay in la xiray wili si dhab ah looma oga sababta keentay in haweeneydaas oo u dhalatay dalka Koonfur Afrika ay disho waa ninkii qabay oo ahaa muwaadin Soomaali ah laguna magacaabi jiray Cabdikariin Mahdi Saalax iyadoona goobta ay tageen muwaadiniin Soomaali kale oo goobta ka ag dhowaa iyagoona halkaas ka qaaday meedka marxuumka dhinaca kale xaafadda Soomaalida ku badan tahay ee Belfel ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa xalay sidoo kale lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed doosna lagu magacaabi jiray Allaahu naxariiste Yuusuf Ibrahim oo ka mid ah ganacsatada dalka Koonfur Afrika gaar ahaan kuwa Soomaalida ayaa halkaas ku leh goobaha ganacsiga si kastaba todobaadyadii ugu dambeeyay dalka Koonfur Afrika magaalooyin iyo deegaano ka tirsan waxaa ku soo badanayay dirarka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyadoona xusid moonta in todobaadkii la soo dhaafay dhowr qof oo muwaadiniin Soomaali ah lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika iyadoona aysan jirin ilaa hadda cid iska xil saartay sidii wax loogu qaban lahaa falalka lagu dhibaateynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika dowladda Soomaaliya weli ma jiro wax talaabo ah oo kaga aadan oo ay qaaday sidii wax loo qaban lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku nool isla markaana ku leh goobaha ganacsiga waxaana xusid mudan in muwaadiniinta sidoo kalena xilliyada qaarkood loo geysto boob oo ay hantida ku leeyihiin halkaas ay ka dhacaan burcad hubaysan oo madow ah wabiga shabeelle ayaa fataado hor leh xalay ka sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wabiga shabeelle ee mara qayb ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa fataado ku dhuftay qayb ka mid ah magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wararka aynu ka helayno saaki magaaladaas waxay ku soo waramayaan in wabigu uu ku fatahay xaafada Dhagax Jibis iyo qayb ka mid ah magaalada Waqooyiga ee magaaladaasi Beledweyne wararku waxay sheegayaan in kanaalka Dhagax Jibis ee hareer mara wabiga shabeelle uu karkaarada jabsaday iyadoo goob joogayaal iyo warar hoose ay dalsan heshay ay sheegayaan in si ula kaca dadku ay u fureen biyaha waxaana dadka deegaanku xaafadda Dhagax Jibis ku sugan ay u sheegeen warbaahinta dalsan in dad markaa sida ay hadalku u dhigeen ay soo adeegsadeen maamulka Hirshabeelle si ula kaca biyaha ay u fureen maamulka Hirshabeelle ayaa raadinaya qandaraas uu ku qaato markaa wabiga ka fatahay qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne si markaa deeqbixiyaasha caalamku ay lacago ugu deeqaan dhinaca kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga helaan lacago ka soo gaara iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay qaatir ka taagan yihiin maamulka Hirshabeelle ee markaa ka arrimiya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa hadda bilaabay inay ka barakacaan xaafadda Dhagax Jibis bilihii lasoo dhaafay xilligii jilaalka ahaa guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne iyo sidoo kale ganacsatada iyo iskaashatada waxa ay isku dayeen bilihii lasoo dhaafay isku day ballaaran oo ay sameeyeen iyagoo sameeyey hareeraha wabiga shabeelle in biyaha ay ka weeciyaan iyagoo markaa buurar waaweyn oo ay qarash ku bixiyeen ay dhigeen waxa ayna rajaynayeen in biyuhu ay sanadkan ka badbaadi karaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaashee sidoo kale waxay biyuhu ay ka fateen xaafadda Lamagalay oo ah halka ay ku taalo madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo ay ku shaqeeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale dhammaan talisyada ciidanka kala duwan ee markaa qaybaha kala duwan ee Hirshabeelle loogana welina waxaa jirto in aan markaa looga baran in wabiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo xaafadda Lamagalay oo ay sheegeen dadku in si ula kac ah ay maamulka Hirshabeelle iyo xaafadda ay biyaha ay kaga fureen si kastaba dadka Beledweyne ayaa hadda baqdin xoogan dareemaya iyo in markaa xaafada horle oo magaaladaasi ka tirsan dadku ay ka barakacaan iyadoo dhinaca kalena dowladda deegaanka Soomaalida laga soo sheegay in biyo xoog leh wabiga Shabeelle weli uu wado taas oo suurtagal ah haddii ay soo gaaraan qayb ka mid ah gobolka Hiiraan in ay sii kordhi karto fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka samayn karo qayb ka mid ah gobolka Hiiraan warar dheeraada ayaa ka soo baxaya tirahoobayaal ah oo ay Al-Shabaab ku garaaceen tuulada Galgale ee ku taalla buuraleyda Calmadow ee gobolkaasi Bari. Warar kala duwan ayaa laga helayaa Al-Shabaab oo in ka badan 20 hoobiy ku garaacay tuulada lagu magacaabo Galgala ee ku taalla buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari ee Puntland.
duqeynta oo dhacday galinkii dambe ee shalay oo sanad ahayd waxaa ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi Puntland sidoo warbaahintu xaqiijiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan halkaas asigoona codsaday in aan magaciisa la soo xigin tulada waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dad tiro yar oo u badan beerley iyo ciidamada Puntland oo saldhig ku leh halkaasi Al-Shabaab iyo Daacish ayaana ka dagaalama buurida gobolkaasi Bari ee Almadow soo kalanta waxa ay dagaalo culus ee la galan ciidamada maamulkaasi Puntland kuwa sida gaarka u toobaran ee BNBF loo yaqaano halkaasina waxaa ka dhashay khasaare isku jira dhimashada dhaawac inkastoo laamaha amaanka maamulka Puntland ay si rasmi ah ugu faahfaahin ama warbaahinta ugu xaqiijin weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysteen tuuladaas iyo hubiyaasha ku garaaceen marka laga reebo Al-Shabaab oo dhankooda ku soo qoray ama baraha ay ku taageeraan ama baraha ay ku qoraan warkooda ay ku sheegeen in halkaas ay ku gaarsiin ciidamada maamulka Puntland qasaare kala duwan isugu jira dhimashada dhaawac ugu yaraan waxay sheegeen in ilaa 4 askar oo ka tirsan ciidamada Puntland ay ku direen duqeyntaas isla markaana tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen inkastoo warkaas aysan xaqiijin maamulka Puntland saraakiishooda Puntland iyo Al-Shabaab ayaa 2019 ku dagaalamay buurleyda galgala ee gobolka Bari markii ugu dambeysay ciidamada Puntland ay gacanta ay ku hayaan ama gacan ku haynta magaalada galgalna ay kala wareegeen Al-Shabaab ay ahayd Agoosto 2014 Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay afeenka wasaaradda amniga Soomaaliya iyadoona muddo wasaaraddaasi ay ahayd afeenaya waxa uu sheegay Wasiirka amniga inay muhiim tahay in markaas afeenka wasaaradda amniga uu magacaabnaado isla markaana waxa uu xusay in waxyaabo badan oo gaabka ay horey markaas oo wasaaradda kaga jiro loo sii dhaqaajin karo waxana uu sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Xasan Xundwe Jimcaale sheegay in afeenka wasaaradda amniga uu magacaabay uu ahaa Cabdi Kaamil Macalin Shukri sidoo uu saxaafadda u sheegay wasiir dowladaha wasaaradda amniga gudaha فرحان علي أحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما أنت وحان هل كان سؤولنا مدينة عن كشاع إنه أفيينك عصب وزارة أمنية عبد كامل شكري معلن وهرو وحان جري محان كرا أفيينك هرو وزارة أمنية حدنا دبلوم عاوي oo shaqadaas aan uga fadhino hadii la yiraahdo inuu guto waajibiisa sida cadnimo leh ee Soomaalinimo leh islaanimo leh uu guto runaantii Cabdi Kaamil waa nin wasaaradda muddo ka soo shaqeynayay aan ku kalsoonahay khibradiisa waayo aragnimadiisa aqoontiisa aan ku kalsoonahay waaye marka hawshaas ayaa maanta aan halkan isugu nimid soo dhaweeyna insha Allah bismillaahir kariim waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqada in si fiican loo shaqeeyo isagana waajibaadkiisa inuu guto waa mahadsantiin salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ciidamada militariga wadanka Maaliya ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii ra'iisul wasaarihii iyo sidoo kale wasiirka difaaca dalkaasi waxaana inta badan dadka markaas ku nool ay la noqotay arintaasi mid markaas ajeebkeeda wadata madaxweynee iyo waa madaxweynaha wadankaas iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaaniga dhammaantood waxa loo kaxeeyay xirro military oo ku taala dowladka magaalada caasimadda ah ee Bamako xirtaanka madaxdan ayaa imaaneysa bilooyin kadib markii ay isla militaryga uu xukunka ka tooray madaxweynihii hore ee Mali Ibrahim arintan ayaa timid saacado yar kadib markii laba xubnood oo ka mid ah militaryga laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda isku shandheen la sameeyay qaramada midoobay ayaa ku baaqday in si degdeg ah xurriyadooda loogu soo celiyo madaxda dowladda ku meel gaarka ah ee Mali